هبا ونعكسن دا وديال قد بدا عن كوغها يورك عالم كنا وحا كمدا هل دبا نظر لبدا قلو او سي ادق اوغها اللي ديال كدن كال شواب يديغا ندي اي كسوا بحيان العيدة مدحوق قدل كا يديغا ندي قل مدوك هاي اد مارين تمسيبوين كقران كسوماليات او دونيا قلقارة او ديرتي ديغاين كجرنا علي قبل كشابيلا دا هوسي هاي اد تايا نور كقران كا او دكاد مقدشكو قباتاي راشين دعاي او لغاسو الرأي دالك تركيغا dibadda waxaan idinku ugu hayaa ra'iisul wasaaraha dalka Pakistan oo loo diiday inay dadkiisa ku booqdaan xabsiga uu ku jiro qodobadaasi ku kala idinku ugu hayaa ku soo dhawaada warkii caalamka bishaar shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blast kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blast waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/1 afar gees airtime xidig 200 afar gees reseller xidig 300 afar gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo Ramadaan wanaagsan daawadayaal mar kale hadii aynu ku bilowno xildhibaanada labada golay ayaa maanta si adag uga hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyaga oo qaarkood ay sheegeen inay iska xaadirin doonaan furimaha hore ee dagaalka lagu jiro Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Macalin Muuse xildhibaanada labada golay ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta mar kale ka dooday cutubka afraad ee dastuurka ku meelgaarka ah ee jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya kulankani uu shir gudoominayo gudoomiyaha baarlamaanka 11aad ee jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madobe ayaa looga dooday cutubka afraad ee dastuurka ku meelgaarka ah ee jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya iyada oo xildhibaanada qaarkood ay dood adag ka keeneen cutubkan iyo farqooyinkiisa sidoo kale xildhibaanada ayaa ka hadlay ciidamada jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ee kasoo baxay qaybo ka mid ah maamulka Galmudug gobolka Galgaduud kaasi oo ciidamadu ay soo banaayeen furimo dagaal adag lagula wareegay markii uu soo dhamaaday kulanka kadib xildhibaanada qaar ayaa dibadda kula hadlay warbaahinta iyaga oo sheegay in ay ku laabanayaan qaarkoodna ay tagayaan furimaha hore ee dagaalka gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya anigoo ah xildhibaan Maxamed Xuseen Abuukar doonayna si gaar ah waxaan halkan marka koobaad ka salaamayaa madaxda qaranka madaxweynaha ra'iisul wasaaraha waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ummada Soomaaliyeed meel ay joogtaba qawaarishtana xasharadii loo dhigi jiray loo dhigayaa hadii Ilaahay qadaro meesha Galmudug waxaa ku nool dad tayo leh aad iyo aad u yaqaan sida la isaga dhiciyay qawaarishta horeyna isaga dhicin jiray ciidankii qaranka iyo dawladdii la intuba diyaar bay u yihiin casharadii loo dhigi jiray in loo dhigo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliya khaasatan kuwa Galmudug niyad degan qalbi degan ha ku joogeen waxaan kaloo leeyahay inta mas-uuliyiinta gabdhihii iyo wiilasha odayaasha iyo culimada inay mar labaad u guntadaan sida ay ugu guntan jireen cashar lama ilaawaan say ugu dhigi jireenna ugu dhigaan khawaarishta khawaarishtu waad ogtihiin dadka ka xoroobay oo dhiiggooda u huray xayaatada ay ku nool yihiin waad ogtihiin iskuulladooda iyo dugsiyadooda lama farageliyo macallimiintooda iyo mashaayikhdooda lama farageliyo xaasaskooda iyo ilmahooda lama farageliyo dadka la nool na dhibka ay qabaan oo ay maaragtay qabaan waad ogtihiin wax ay maanta xor u yihiin male beertooda ma falan karaan xoolahooda ma dhaqan karaan sidaa daraaddeed waxaan leeyahay soomaalidu meel ay joogtaba khawaarishta dagaalkeeda ha u guntato marka hore waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda soomaaliyeed maadaama bishii ramadaan horaanteedii aan ku jirana waxaan leeyahay dhammaantiina ramadaan mubaarak anigoo fursadan ka faa'iidaysanaya intaa kadib waxaan
leeyahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed runtii dadaal badan ayay muujiyeen deegaano tiro badan ayay runtii xoreeyeen intii yareed ee dowladan cusub ee jirtay haddana wili dadaaladii way socdaan shacabka Soomaaliyeed dhamaantiisna waxaan ugu baaqayaa inay u istaagaan garab istaaga ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira cadawga khawaarijta ah iyo ciidamada kale oo garabka siinaya oo deegaanada kala duwan ee Soomaaliyeed ay qabaailku ka diyaariyeen waxaan isleeyahay Al-Shabaab maanta kadib qaab uu ku soo noolaan karo yacni ma jirto bishii Ramadaana lagu jiraa bishii cibaadada lagu jiraa cibaadatan ugu wanaagsanna waa difaaca dalka dalka la difaaco ummadda la difaaco diinta la difaaco sharciyada dowladda la difaaco waajibka ciidamada qaranka ay u dhaarteen waaye wayna gudan doonaan haddana ay xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan anigoo ku hadlaya afka guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya ciidamada qalabka sida ayaanu garab taagannahay insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana fasax ayuu baarlamaanka galaya fasaxii aan ku qaadan jirnay guryaha ama dibadahana waxaan ku qaadan doonaa furamada oo dagaalka si aan garab iyo gaashaan ugu noqono annaga iyo ilaaladeena gaarka ahba ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed bulshada deegaanadaas deganna waxaan u soo jeedinayaa inay gacanaha isqabsadaan midnimo muujiyaan cadowga aysan u jileecin garab iyo gaashaan u noqdaan dowladda iyo ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka qaybaha ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo iyagana social media-ha yacni quraaya ama siyaasaynaya ama hadallo dhiirigelin u noqonaya cadowga qoraayana ha ka waantoobaano hana iska daayaano bulshada yaal niga jibinin ciidamada yaal niga jibinin dagaalka khawaarijta yaan la siyaasaynin waa arrin qaran waa arrin ummadda Soomaali dhammaanteed u taala kan siyaasaynaya uu ka joog midka social media cadowga ku taageeraya uu ka joog ciddii waxyaabahaas ku kacayso la arkana dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed baa inay u arkaan dad garab iyo gaashaan u ah cadowga بسم الله والحمد لله وبنستعين على امور الدنيا والدين اما بعد وهران waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo TV-ga qaranka sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan aan ugu soo jeediyo shacabka Soomaaliyeed waxa iska jira hadalo buunbuunin ah iyo hadalo iska meel awaal ah shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan reer galmudug waxaan rajaynayaa inay maaragtay ay dhageysan buunbuuninta iyo maran habaabinta ay dadka qaar wadaan sidoo kalena waxaan ugu hambalyeynaa kuna aqaanaa in ay khawaarijta meel iska saareen cadowgana ay ka guuleysteen guulo fara badanna ay ka keeneen waxaan rajaynayaa guulahaas inay hore u sii socdaan haddii Ilaah raali ka noqdo sidoo kale ciidamada macuusleeda oo iyaguna aan ku ammaanayo oo shaqooyin adag soo qabtayna waxaan rajaynayaa insha Allah inay furmaha ku laabtaan khawaarijtuna insha Allah in laga guuleysto bilsoon aan ku jirna waxaan rajaynaynaa insha Allah jabkoodu hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa shaxnada gargaar ah waxa u dirtay deegaanka Janaale Cabdiqani Cusubla ayaa faahfaahinaya hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa waxa ay maanta deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada hoose u dirtay dooniyo sida shaxnad macaawina gargaar ah kuwaas oo ka amabaxay deegaan xeebeedka Jasiira Dooniyahan ayaa ku xiran doona xeebta magaalada markay caasimada gobolkaas waxaana intaas kadib lagu daabuli doonaa gaadiid si deegaankaas loo gaarsiiyo waxaana saaran gargaar ka kooban qaybaha kala duwan ee raashinka macaawinadan ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo 1500 oo qoys waxaana hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka gargaarkan ay ku wareejisay gudoomiyaha deegaanka Janaale sidoo kale waxaan halkaasii ka hadlay mas'uuliyiinta ka socday hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka ee ku wareejiyay gargaarkan gudoomiyaha Janaale deegaanka Janaale maanta waxa lagu wareejiyay 1500 oo qoys oo kamid ah runtii maanta waxaan rareynaa 7 doomaan rareynaa oo kuma siiyeen tiimkii Sodma iyo inala iyo gudoomiye Maxmuud Macalin dhammaan aad u mahadsan tihiin sida shacabka reer Janaale ay u garab taagan tihiin waa idinkaaga mahadcelinaya waa markii labaad ay Sodma iyo tiimkii wasaaradda maaraynta masiibooyinka koonfur gobolka ay soo gaarsiinayaan
داخلي كإماتي ودم هذا عالمي صاحب هذا أنا هاي رنتي وأنا كإمات إلا يا رنتي ملسوف كوي بكرو رحيم وحن شوقنا جزيرة أو أه ديغان حيبات كا جزيرة وحا أن كدرينا تدبت دومود وقادة يكون إيشان بقل وقمدئة وكسي تشيدة دقمدة ديغان كجنالي هيادة مارينتو مسيبوين كو وحا أي وطلق الشي راشن كاس معاونة دا أي نوغي ميد دورة دروشكا إن أي وقفا إديسو بيشا بركي سنة رمضان دادكا ديغان كجنالي إن واحي جيدة دقن ما أهمر كي كواد ديغان كجنالي أي هيادة مارينتو مسيبوين كو أي قدرتو قرقار نوعا نوكلا ومركي اللباد أو أي قدريسو مركز تانا هيادة مارينتو مسيبوين كو وحا أي لقرب تاقن تاهي ee deegaanada iyo dhamaan meelaha ay dadka tabaleysan ay ku nool yihiin in ay gaarsiiso macaawino wixii karankeeda ay hayso dawladda Soomaaliya ayaa container laga soo buuxiyay raashin dhacay oo laga soo raaday dalka Turkiga ku qabatay degada Muqdisho Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyar ayaa ka warramaya hay'adda tayadorka Soomaaliyeed ayaa degada magaalada Muqdisho waxay ku qabatay container ay ku jiraan bur dhacay kaas oo la doonayo in gudaha loo galiyo magaalada Muqdisho lagu iibiyo suuqyada dalka sidaan wararka ku helnay burkan dhacay waxa la keenay wadanka Turkiga waxaana soo dagsatay ganacsato Soomaaliyeed agaasimaha waaxda kormeerka ilaalinta tayada waaxda suuqyada ee hay'adda tayadorka Soomaaliyeed Maxamuud Cilmi ayaa waxa uu sheegay in dakada Muqdisho ay ku qabteen container ay ku jiraan burka sida uu sheegay waqtigiisa uu dhacay waxa uu sheegay in burkan ay qabteen oo gaaray ilaa 19 container waxaana uu cadeeyay in burkaasi hay'adaha dawladdu ay ku guda jiraan sidii ay ugu hortigi lahaayeen in magaalada Muqdisho la geliyo isla markaana lagu dhibaatay dadka shicibka ah tayadorka Soomaaliyeed oo maanta taagan dakada Muqdisho dhaxdeeda waxay halkan ka cadeeyneysaa in burkan dhacsan oo aan ka muuqda gadaasheena oo nooga yimid dalka Turkiga burkaas waxa dalka soo geliyay ganacsato Soomaaliyeed waxa gacanta hay'adda tayadorka Soomaaliyeed oo soo galay maalintii Khamiista burkaas hay'addu markay fiirisay waxay aragtay burkaas inuu dhacsan yahay oo dhacay bishan oo dhacay sida daraadeed asagoo dhacsan oo dalka soo degay oo soo galay hay'adda iyadoo waajibkeeda qaranka ay saaran gudaneysa waxay burkaas ayay gacanta ku dhigtay gacanteedoona ku jira ganacsatadina waa loo sheegay inuu burkan dhacsan yahay oo hay'addu mas'uuliyad ka saaran tahay inaana loo ogolaanin burkaas dhacsan in ummada lagu sii daayo si uusan ubadka Soomaaliyeed iyo shacabka uusan u dhibaateynin uusan cudurro iyo waxyaabo kale oo badan uusan ugu kalifin sidaa daraadeed hay'adda iyadu waajibkeeda gudanayso burkaasi way hakisay inuu dalka galo gacantoona ku jira dakada Muqdisho ayaa burka wuxuu la egyahay 7 container waayay cadadka burka waa 7 container burkaasi hay'addu waxay waajibkeeda qaranka ka saarnaa ay ka gudan doontaa haddu Ilaahay idmo intaas waa inta ku saabsan burkan waxaan kaloo rabnaa maamul ahaan hay'adda tayadorka ka tirsan waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan oga cadeyno halkan inaan la aqbali doonin dadka Soomaaliyeed ganacsatada inay dadka shacabka Soomaaliyeed ay u keenan badeeco dhacsan ha ahaato badeeco caadi ah ha ahaato raashin ha ahaato cabitaano ha ahaato caanaha ha ahaato daawada intaba waxaan rabnaa inaan halkan maanta ka cadeyno anagu uga faa'iideysanayno digniina uga dirno ganacsatada Soomaaliyeed una sheegno waxyaabaha ummada dhibaaya oo sababaya kansarka iyo cudurro kale oo badan oo madax xanuuna oo jirro badan sababaya inay ka joojiyaan shacabka qodobada gudaha ayaa daawateen dibadana waxaan kugu hayaa dawladda Pakistan ayaa diiday in xabsiga lagu booqdo ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Imran Khan maamulka xabsiga uu ku xiran yahay ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Pakistan ayaa talaadadii salaam filan ah muddo 2 toddobaad ah u mamnuucday dhammaan shirarka iyo booqashooyinka Imran Khan oo xabsiga la dhigay sabab la xiriira digniin abni taas oo keentay canaan xoogan oo markaasi ugu timid xisbiga iyo sidoo kale la taliyashiisa sharciga hoggaamiyihii hore ee Pakistan oo 17 sir jir ah ayaa xabsi dheer ku qaadanaya magaalo u dhow caasimadda dalkaas ee Islaamabad Imran Khan ayaa lagu helay dambi ah in uu ku kacay faldambiyeedyo faafinta sirta qaranka ee dalka Pakistan
مركي عالم كوين نغي انتا داوديان تلكوك المدون وركي كيس حيا نبت قليو.